kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa dhanbaalka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo bilaabay qorshe ay ku difaacayaan guriga madaxweynaha hore ee Soomaaliya uu ka dhisanayo Muqdisho, dowladda federaalk ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daba jirta adduun lacageed oo la musuqmaasuqay, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda haddana ah ku simaha wasaaraddaas oo ka niyad jabay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub ee waddanka ee daymaha horta leh ee soo baxaya iyo xogaha la helay ayaanu idiin haynaa ee lacagaha la lunsaday. Uhuru Kenyatta ugu dambeyntii si jees jees ah ayuu u sheegay inuu kaga qayb galayo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacaysa 9-ka bishan Muqdisho, wafdiga hordhaca ah ee saacadaha soo aadan soo gaaraya magaalada Muqdishona. Faahfaahin ayaanu idin kaga haynaa wadahadalladii u dhexeeyey hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo meel adag gaaray Ismaaciil Cumar Geelle oo u diyaar garoobayay sidii si madax bannaan oo ula macaamili lahaa Somaliland ka qayb qaadan doona mana ka qayb geli doona munaasabadda caleemasaarka ee Muqdisho ka dhacaysa. Xog ayaan idin kaga haynaa wadahadalladii ugu dambeeyey. Soomaaliland xaaladdu cirka ayay isku sii shareereysaa, xiisaduna waxay noqotay mid oo sii xuubsii maraysa meel adag, waxaana laga cabsi qabaa in dhinacyadu ay sameeyaan gacan ka hadal, iyadoo mucaaradka qaarkood laga soo xigtay in ciidan booliis iyo militari iskugu jira ay dhinacooda usoo go-aan guddigii doorashada qaarkood is casilay. Xaalad kale ayay abuureen. Waxaan idiin haynaa dadaalladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi ee difaacashada kursiga jaamacadda carabtu waxay bilowday qorshe ka dhanaa xulufada Shiinaha iyo Ruushka ee Soomaaliya. Maxay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan markan Soomaaliya? Dowladda federaalku carabta ayay hordhigaysaa dalab hor leh, dalalka ka jawaabi doonana si gaar ah ayaa loola xisaabtami doonaa wadamada aan ka jawaabin fariintaas. Tadaawadan waa qodobada wararkeena qaybo ka mid ah daawadayaal kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawada aan nagu cusub tahay, subscribe saare channelkan, sidoo kale ku share garay qaybaha kale ee baraha bulshada, lana wadaag saaxiibada, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose noogu reeb si aan isbeddel ugu sameyno wararka halkan sida joogtada aan ugu daabacno ee xogaha daahsoon ee siyaasadaha qaarkood. Aanu ku bilownaa beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku difaacayaan guriga madaxweynaha hore uu ka dhisanayo magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay soo ifbaxayaan in dowladda federaalka mas-uuliyiin ka tirsan ay hayaan xogta adduun lacageed oo la musuqmaasuqay lana doonayo in loo saantiro. Waxaase jira sidoo kale saadaalin soo baxaysa islamarkaana ku aadan in wasiirka maaliyadda ee dalka uu ahaa shaqsi wadaniyadiisa aada loo saadaalinayo inay sarreyso uu ka niyad jabay sii wadida hawsha wasaaradda iyo ka mid noqoshada golaha wasiirada cusub ee waddanka. Aanu ku bilownaa beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay wadaan dadaalladii ugu dambeeyey ee ay ku difaacayaan gurigaasi haddii la isku dayo in la hor istaago. Waxay hoosta ka xariiqeen inay qaadayaan tillaabo walba oo hawsha guriga iyo taakulada mahadcelinta madaxweynuhu ay ku sii socon doonto kuna sii socon karto iyada oo laga jawaabayo cid walba waxa ay wadato ee ay doonayso in ay gurigaasi ku hor istaagto. Haddii la yiraahdo dhinaca sharciga, waxaa la diyaariyey xubno kala duwan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca, dhinaca dhaqaalaha, iyo sidoo kale dhinaca tasiiraadka kale, iyo haddii ay gaarto in gacan iyo awood lagu hor istaago guriga, waxay sheegtay inay beeshu ay u diyaar garowday. Qaar ka mid ah xubnaha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwa xilal horey uga soo qabtay oo badankood ka soo jeeda gobolka Gedo, ayaa waxay sheegeen in guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay difaacayaan taageerayaasha madaxweynaha. Sidoo kalena waxay sheegeen in doorka beeshu uu yahay un inay korjoogteeyaan madaxweynaha maadaama degan ahaan uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxa ay sheegeen xubnaha nala hadlay in bulshadu ay diyaar u tahay inay ka hor istaagto carqalad walba oo lagu sameeyo dhismaha gurigaas iyo mashruuca wato madaxweyne Farmaajo. Si walbaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa waxay wadaa baaris dheeraada oo ku aadan in la lunsaday adduun lacageed oo qasnada dowladda ka maqan, islamarkaana la doonayo in qaaraanka gurigan lagu baabiiyo si aan raadraac dambe loo samaynin, islamarkaana aynan xog dowladdan u helin maadaama madaxweynuhu uu muuqda mid aan xilligan hantiba haysan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u muuqda in uu ka niyad jabay ka mid noqoshada golaha wasiirada cusub ee dalka.
وزير عبد الرحمن دعالة بيلي وها دكتور سيدو كلنا أها قونيان مددر أسو هالقمي دولة ديسكا الصوماليا أيا لامن سني هاي إن أيا قلافان كارتو فدي حد وين أي سوجي دي مسؤولين تي أما أي سوجي دي مسؤولين تي هراء دولة دي ولا شقين أي أما دي حوين فرماجو كواسو لامن سني هاي إن أدون لعقيد وكما قي أي ومصغ ماسوغ لغو سمي إن كستو أي ننجري هاي دي عدالة دي أما شخصيات كلا وصير رسمي اللوغة سوحكتي كواسو هاي عدي مردبا وكوا أدن العقل لنصدي بل ساتوهم كجرا يورارك الله سلاد أحمر أيو أيام موجنا يا إن مسؤولين الدولة دي هراء يكون مقنتها يفرتنا يكون قدنتها مشروع مقدشة كسعودانا وياهي من موجنا يا إن راترشا يجرتو وزير دعالة أيا أم قدها إن أنا نقولها وزيرة نوكم من نغضر جوين وسنكيق بن ما داما وسيدو كلا درينساني هاي إن حريق دو كارت دي حيو مدحوين محمد ومدحوين حسن شيخ محمود إيا سيدو كلا محمد حسين روبلة خيز الوزارة حكومة الصومالية أشغادة كسي تقيا كاس ومعارضة اي كلا دي حيسي مالك الله فيريو قوان ندي كلا دوانا اي كسو بحي وزير كمالية دا إيا سيدو دفاعي أركتدا مدحوين فرماجو وهورا كينياتا مدحونا جمهورية دكاني ايا قرشين ايا ان سيجي كجيس جيس اه انو كاقيب قلو مناسبة دلقو على مسار ايا مدحوينها عصوبة الصوبة عليا عقل هلاي واللغة هلاي الدبلوماسية دي دو سرسري والله اللي ورقيت كأكونوميكيس ايا وحايا حقيجين ايا ان مدحوين وهورا كينياتا ويسكو ديارين ايا سفر وكتاقو مقالة مقدشو اساقو سيارة دي سوا اي تهاي انو كاقيب قلو مدحوينها الصومالية على مسار كاللو سمين ايا ما دام سند كاللبا دي يكون يلبيو طبانكي وسيدانو كلا كاقيب قلي على مسار كي كوبادي مدحوين حاسر شي محمود وهورا كينياتا ايا سيدو كلا انت وكسو قاني هاي مقالة مقدشو وحا كلان دعين ولخا دان ايا مدحوين حسن شيخ محمود ايود اللبا دا دولدود غور هرابا دياري هشيز اي كقاران اجنديال دورا وقايب كان نقونا يسي حوجينتا يسي وديد حرير كاللبا دا قران وحا ويسيدو كلا دون ايا اللبا دا دولدود انا شاعيان انا حوجين ايان حرير كدبلماسية دا اسكاشيق امانكا دقالها يسيدو كلا الالنتا مدح برنانيدا يشرفتا ودن موادرين تلبدا دل وده هذلذي ودي حي مسؤولين تدولة فدرالكا يسيدو كله جانك سرع دلك جيبوتي أي لغوص ورما ياه إن أي جارين مال أدق يده ودلي ويا مدحوين إسماعيل عمر جيلا ودناين أيو إن اسم مدح برنان ولا حاجة ده مسؤولين تسمالي لأن حقل هلا يايات الماما يسأل إن عيده أي سكون ما ندافسين يهين قاب كديب لغوص علينا يحرير كديب لما سيدد يسيدو كله علاقات كلا بدأ دل الشك جسوق رادح قلي يده دولة جيبوتي شروط عصوب دون يسأل هرلك تسمالي يا oo ay ka mid yihiin in ay akhbarsho in Soomaaliland ay si madax bannaan ula xajooto iyo sidoo kale in labada dowladood ay si dhab ah ugu wada hadlaan arrimaha dhawaan hoos u dhigay xiriirka labada dal iyo sidoo kale in dowladda federaalku raaligelin ay ka bixiso qaladaadka uu sameeyay madaxweynaha hore ee Soomaaliya ee ay ka mid ahaayeen in Kenya lagu eedeeyay inay la safan tahay dowladda Djibouti madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ayaa lagu riixay inuu ka qayb galo munaasabad ka dhacaysa Muqdisho inkastoo uu diyaariyay calaamada saarka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diro gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha wadankiisa xogta ugu dambeysa ayaa tilmaamaysa in mas'uuliyiinta dhinacyadu wali ay ku hawlan yihiin sidii ay u gaari lahaayeen isfaham dhab ah oo lagu soo afjaro muran siyaasadeedka hoggaanka sare soo kala dhexgalay inkastoo mas'uuliyiinta sare ee dawladda Djibouti ee xagga diblomaasiyadu ay ku sugan yihiin Muqdisho isla markaana ay jirin cid xagga diblomaasiyadu wax kala xiratay balse hoggaanka sare ayaa walaaltinimadoodii iyo wada shaqeyntoodii ay meesha ka baxday xisadda Soomaaliland ayaa u muuqatay in mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa ayada madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu muuqday inuu qaaday tallaabooyinka ugu dambeeyay ee kursiga uu ku difaacanayo gudiga doorashada markii saddex ka mid ah is casiirshay oo shaqada ay iskaga tagtay ayaa xaaladu sii xumaatay Muuse ayaa u muuqday markan inuu ku sii liicayo gabxa bannaan ayadoo mucaaradku goor horeba ay ku hanjabeen in haddii saacadaha soo aadan uuna isbeddel dhab ah la iimaanin oo lagu kala soonaan karo ay qaadayaan tallaabooyin ay ku badbaadiyaan Soomaaliland isla markaana ay kaga hortagaan in kursigaasi uuna noqon mid dalka burburiya waxa uu madaxweyne Muuse qasmeenaya ballanqaadyo iyo sidoo kale soo jeedimo waraaqo kala duwan oo la gaarsiinayo xisbiyada iyo araha macaan oo lagu dadbayo dadka aragtidooda balse taas waxay ku tilmaameen inay tahay mid un jahawareerin iyo marin habaabina oo madaxweynuhu kursiga iskaga dhagan yahay halka xubno taageerayaashiisa ay sheegeen in kursiga madaxweynuhu uu yahay mid guud ahaanba ka qaalisan Soomaaliland inteeda kale
xisbiyada mucaaradka wadaniga u cid ayaa gulufkoodan waxay doonayaan inay si dhaba ugu hirgeliyaan dibadbaxyada iyagoo doonaya weliba inay si dhaba usoo koobaan awoodda iyo talada ay leedahay. xubno ka tirsan xisbiyada ayaa si hoose u sheegay in ay heleen awood xagga ciidamada ka timid oo iskugu jirta booliis iyo militari, isla markaana ku soo biirtay mucaaradka taasoo doonaysa inay hirgeliso dibadbaxyada. waana arrin kale oo weji kale u yeelaysa xaaladii siyaasadeed ee ka jirtay Soomaaliland. marka la eego arrintan, waxaa lagu micneeyey inay tahay mid ku qasbi karta madaxweyne Muuse inuu meesha iskaga tago, si lamida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladda dhexe hogaamiyey isla markaana muddo kororsii samaystay 12 Abriil 2021. jaamacadda carabta ayaa kusoo bilowday isla markaana ka bilowday Muqdisho guluf ka dhan ah xulufada Shiinaha iyo Ruushka ee doonaya inay Soomaaliya xiriir la samaystaan. safiirka Imaaraadka Carabta, kan dalalka carabta ee Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo kale ayuu la kaashanaya arrintan. waxaana muuqata in safiirka jaamacadda carabta uu si dhaba u bilaabay gulufkiisa isagoo la kulmay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada golaha ee wadanka. waxa uu ku wargeliyay in Soomaaliya ay ku sii taagnaato dhabaha saaxiibtinimada iyo walaaltinimada kala dhexaysa dalalka carabta iyadoo la ilaalinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo abaalka weyn ee Soomaaliya ay ku leeyihiin wadamo badan sida Maraykanka iyo dalal ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaasoo kasoo horjeeda xulufada labadan dowladood ee khatarta ku ah guud ahaanba deganaanshaha, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshooyinka dunida. jaamacadda carabtu waxay u ballan qaaday inay Soomaaliya ay garab taagan tahay ka ilaalinaysana gardarro walba. dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa dalab direysa waxaana ku wargelinaysaa dalalka jaamacadda carabta in xaaladda waddanku ay tahay mid liidata marka la eego dhinaca nolosha oo 1.5 milyan oo qof ay gaajo u saaran yihiin qarka inay u dhintaan bilo gudahood. daawad haddii aanu cusubtaha subscribe saara channelkan si aan mar walba kuusoo gaaraan wararkeena ku xirnaho dhambaalka wararka weelkaaga ka dhiga nabadgelyo.